dagaal culus ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho dagaalkaasi oo ay ciidamada AMISOM iyo kuwa dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya ay ku qaadeen fadhiismo ay ciidamada Al-Shabaab ku leeyeen qayb ka mid ah magaalada Muqdisho hadaba deegaanka Kaaraan ayaa inta badan dagaaladaasi ay ka dhaceen warkan waxa eegaya wariyaha Somali Channel Nimco Maxamed Bashir oo aalaba inooga soo waranta magaalada Muqdisho dagaalka oo aroornimadii hore ee saaka ka qarxay qayb ka mid ah degmada Kaaraan una dhaxeeyay ciidamada dawladda oo garab ka helay kuwa midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab ayaa saameyn ku yeeshay dadka ku nool deegaanada ka ag dhow halka uu dagaalku ka dhacay oo iyagu dhawaan dib ugu soo laabtay qayb ka mid ah degmada Kaaraan waxaana dagaalka oo sidoo kale dhaliyay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay ciidamada dawladdu ku soo qabteen nin la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiishii xarakada Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Kaaraan mid ka mid ah saraakiishii hoggaaminaysay dagaalkii ay saaka ciidamada dawladdu ku qaadeen fariisimaha ay xarakada Al-Shabaab ku leedahay qayb ka mid ah degmada Kaaraan oo saxaafadda kula hadlay goobihii ay dagaaladu ka dhaceen ayaa sheegay in ciidamada dawladda iyo kuwa midowga Afrika dagaalkii ay saaka ku qaadeen xarakada Al-Shabaab ay guulo ka gaareen isla markaasina ay kula wareegeen guud ahaan gacan ku haynta degmada Kaaraan saakeeta saacadda markay ahayd 11:00 subaxnimo salaadda subax inta aan laga bixin ayaan hawlgal bilaawnay hawlgalkaasi waa ku guuleysanay 100% degmada Kaaraan أول سوق أيام تقعنا نمك إيه إتجين سوق إلا تلعطي حاوة عصير كوي ماشي إيه سبتان كي سنة عنا قاعد جوجنو إنت هاسي واحد باتا خمر دعين سدح أو أحنا نمك دي نبديت كأها سدح أسكري أيام ودلني لبنا واقع سوق ولني أو نين عام أها أو كاران أو كان لقي جطيني oo ninka dadka qali jiray oo SNCF-ku u lahay jiray ninkii ahaa ayaan soo qabannay magaciisana Mukhtar baa la yiraahdaa sida la ajalgeeda waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay saxaafadda saakeerta sida ay noo soo buuqatay iyo horukaca iyo wanaagga aan gaarnay alxamdulilah wax dhibaataana kama dhicin haddana aagageena ayaan ku sugannahay waxaana rajaynaynaa inaan hore uga sii soconno ilaa iyo meesha ugu dambeysa oo dalka aan ka xoreynayno insha allahu tacaala annaga qasaare dhankeena hal askariyaa nooga dhintay saddexna waa nooga dhaawacantay wax kale too qasaarana lasoo gaaro ma jiraan iyagana ragna waa ugu qabanay oo nool shag fara badanna meeshaan ugu dilnay ilaa 4 ilaa 3 oo ku jiray nin amiir ahaa oo guri meesha ahaa ku go-doomeen iyagana hubkooda iyo kulli iyo meydkoodina meesha yaalla marka khasaarahaas bas khasaara annaga lama soo gaadin guul un baan gaarnay ilaa kiisanayna waa aysan alxamdulilah dagaalkan saaka ka soo cusboonaaday qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ee u dhaxeeya ciidamada dawladda oo ay kaabayaan kuwa midowga Afrika iyo xarakada Al-Shabaab ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha dawladda ku meelgaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu iclaamiyay inay qaadi doonaan weeraro ku wajahan xarakada Al-Shabaab taasi oo uu sheegay in ay uga gol leeyihiin in sida uga dhaqsiyaha badan ay guud ahaan dalka Soomaaliya uga saaraan xarakada Al-Shabaab oo si weyn ula dagaalanta dawladda ku meelgaarka Soomaaliya Nimca Maxamed Bashiir Soomaali Janal magaalada Muqdisho.